maamulka gobolka shabeelada hoose ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay qaadaan ku dhawaad 10 isbaaro kuwaasi oo dadka lacago baad looga qaadan jiray waxaana ay sheegeen in jidgooyinkaasi ay dhigan jireen kooxo ku labisnaa dareeska ciidamada dawladda Soomaaliya oo lacago sharci darro ah ka qaadan jiray gaadiidka isaga kala goosha gobolka shabeelada hoose faafaynta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye maamulka gobolka shabeelada hoose ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa aroortii hore ee saakay waxa uu ku guuleystay qaadista isbaarooyin yilay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye kuwaasi oo lagu qaadi jiray lacag sharci darro ah waxaana howlgalladaasi maanta fulinayay ciidamo isugu jiray boliis iyo nabadsugid waxaana u soo rogashay ciidamadaasi inay gacanta ku soo dhigaan ilaa iyo 3 ruux oo lacagahaasi sharci darrada qaadi jiray sida TV ga kalsan ay u xaqiijiyeen saraakiishii saaka la wareegay jidgooyinkaasi u yeelay kooxahaasi aan cidna ka amar qaadan gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD oo isagu ka qayb qaadanayay howlgalladaasi ayaa waxa uu sheegay in qorshahan ay fulintiisa in ay ka timid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu ahaa amar asiga ka soo baxay gudoomiyaha ayaa u mahad celiyay jeneraal Khaliif Axmed Ereg iyo taliyaha bermadka booliska Soomaaliyeed kuwaasi oo uu sheegay in ay gacan weyn ka geysteen qaadista jidgooyinkaasi oo uu tilmaamay in lacago xad-dhaaf ah lagu qaadi jiray dadka iyo gaadiidka isticmaala bartaan oo runtii oo baabuurta lacag lagu qaadi jiray dareeska ciidan dowladeed qof gashta oo shacabkii lacag ka qaadaad waad u jeedaan baabuurta u jeedaan si rasmi bay ku marayaan in lacag weydinaysa malaha marka waxaan waa wixii anaga ka codsanay dowladda dhexe madaxweynaha aad baan ugu ambalayn runtii asagoo amarkan soo bixiyey halkan waxay ahayd meeshii boodboodka lihi jiray oo lacag lagu qaadi jiray macnaha oo aan ka dignay dhowr jeer waxaan yiri warshilaha ka qaadanay shacabkaas war anigii dowladdiya shacab hadaadan sugi karin ammaankiisa canshuurna laga qaado ma banaana sharciga muslimka ka gaaladaba waxaan yiri qofka hanti markaad ka qaadid canshuur markaad ka qaadid waa inaad jid ugu samaysaa waa inaad isbitaal ugu dhistaa waa inaad maxaan ku raadaa runtii maxaa ammaankiisa waa in ammaanka loogu shaqeeyaa waa in maxaan ku raadaa bulshada maxaan ku ceelal biyo nadiif ah waa in maxaa gura hata duug loogu qayb galaa hantida laga qaado maxaa gura shacabka annagaa ka xishoonay inaan canshuur ka qaadno maadaama nabadgelyada ay zaczac tahay oo xoreynta lagu gudi jiro asaa niman dareeska militariga wata saraakiil leh oo maxaa gura ciidanka dowladda ay soo dhigteen isbaaro waxaan yiri war ka daaya ka daaya haddana hadda mudankoodi waa la marsiyey waxaan ugu hambalyaynay runtii taliyaasha ciidamada runtii booliiska iyo ciidamada nabadsugida qaranka soomaaliyeed iyo hadda maxaa gura saaxiibkayga sarkaalka hadda barta maxaa gura oo hadda loo xilsaaray xukuma waad u jeedaan baabuurta dhanba kuwa maxaa gura dhuxusha wada kuwa isaga goosha maxaa gura xuduudkii Itoobiya Kenya ilaa iyo dekedda Muqdisho si rasmi ay ku marayay shacabkii dayniyaasha wada qudaarta waad u jeedaan yacni meeliyaasha mooska wada iyo cambaha marka waxaan leenahay waan u hambalyaynaynaa runtii haddana waxaan rabnaa in arrintan la sii wado gobolkao dhanba la gaarsiiyo isbaaro waa mamnuuc qofkii lagu arkana tallaabadaasa laga qaado Qoslaaye kalsa TV degmada Afgooye gobolka shabeelada hoose.